بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتي وعن ونكسن إلى هانتين بخيارتنا داونا سيحال كان وحرون توررك إيه تلفيشن كعالمي جيستار تي بي كل هي مجال دهر جيساع كورشيك تباريك أفريكا وحي تباحي تقود هامبا وقت حادر كان نوغا بارتين إنا نويدي سوق بنا وروحي نغا سوق عدي أرلا دا سومالي دو دكتور إيا قود هامبا عالم كا يعني قونا وحنا هاي حرير محمد كوسار قوضا بدا وقوة وين دوركا يغاكو داون دون تانا داوضا يلو حكمي دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu gaaminayo oo socdaalkiisii labaad ku tagay tan iyo intii uu xukunkiisu jiray waddanka Itoobiya. Wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo si adag uga hadlay sugitaanka soodinta ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaaliya. hay'adda abaabulka saarka iyo hubka dhigista oo la hoosgeeyay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta daahfuray shir lagaga hadlayo sidii loo horumarin lahaa degmooyinka maamul goboleedka Jubbaland. daawadayaal wararka ugu waaweyn ee idin ka hayna dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah dad tahriibayaal ah oo laga helay xeebaha waddanka Spain. intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu waaweyn. qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirna xilli tabinteena wareed, balse intaynaan u gelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayisiisa.